وفتيجي وقامين يا الله تريها مدحيلها سبارة لا لربها بشاد عبد واحد عبد الرحمن أي كم دعاية مسؤولية خط السم مدح تويد سبارة لا يا جاسبها قطرة سيد سبارة لا يقدوبيها قبل كصول يا ما يركدك مدى الله سبحانه أيها همي كي حالا يا دحم رئيسو غيدا كلا الدوا دا كويا لما قارد الله سبحانه أصيدو كرم سنيتو حي مربنو قرال مهنده كويا لما قارد الله سبحانه iyagoo wareysaray garacsatada sidoo kale masuuliyiintu waxay ka dhaxadeeyeen meheradaha ku yaala magaalada Laascanood oo bartamaha magaalada Laascanood ama moolkan caalamiga ah aragtaan saad dhina ku aragtay halkan dadweyne fara badan oo isugu jira rag haween dhalinyaro waayeel inta waa lagu tukaameysanaya waxaan ogaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay naga aqbalo steela tan ka cisheen soo soonay 13kii bishii lixaad 2016ka habeen qamis soo galayso 29kii bishii Ramadaan halka waxaan noogu la sugan wafti balaaran oo noogay caasimada oo heer qaran ah oo ka kooban la taliyaha madaxweynaha arimaha bulshada agaasimaha hay'adda qandaraasida gudoomiye ku xigeenka maareynta afooyinka iyo laba sarkaal oo kamid ah wasaaradda madaxtooyada عبد الغني محمود شيره يو مستر عبد الله محمود شيره aad baan u soo dhaweeyay gobolku waa nabadgelyo caawada suuq ay marayeen way adeeganeeyeen way daneysanayeen shacabkooda dhaxmareen sacanood ka horumarsan oo ka amaasanaysa jirin sacanood waa markii ugu wanaagsanayd ugu horumarka wanaagsanayd ugu quruxda badan abid maanta maalay ka horumarsan tahay ma jirto waa aragtay security lights-kii dadkii oo ganacsiga furtay meel walba 29kii Ramadaan waa habeen khamiis ah magaaladu waa Laascanood waa baladkii khayrka qabay waa laaskii caanaha waa laas nabadeed bulshadii si fiican bay u ciidaysaa magaaladuna waa wanaagsan tahay waxaanu halkan u nimeynaa magaalada iyo bulshada iyo dadkayga la ciidno nahay bartamaha magaalada Laascanood waxaanu soo kormeernay caawa sida dadku ciidda ugu diyaar garoobayaan si nabad ah oo qurux badan iyo jawi wanaagsan ayaanu kala kulanay dukaamada iyo bacadlayaasha iyo meheradaha dhan baan soo marnay ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabad ciidan inoogu dhameeyo dadkuna ay ku ciidaan si nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ah shacabka reer Laascanood waxaan u rajaynayaa inay qadar maxamed cabdi atv ga calamiga ee badax 24 tv magaalada Laascanood